waxaan maanta booqasho ku tagnay maktabadda akhriska ee Buuhoole. Maktabaddaas oo dhowaan ay aasaasay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Jaamac Cumar Ciise, hogaamiyaha naadiga mudane Jaamac Maxamed Xasan oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV ayaa ka warbixiyay aasaaskii maktabadda iyo marxaladihii ay soo martay maktabadda akhriska iyo qoraalka muddadii ay jirtay. Magacaygu waxa weeye Jaamac Maxamed Xasan, waxaan ahay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Jaamac Cumar Ciise. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xoogaa xog ah ama warbixin ah oo ku saabsan maktabadda akhriska ee Buuhoole iyo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Jaamac Cumar Ciise. Maktabadda akhriska ee Buuhoole in la aasaaso oo la yegleelo, maantana aynu aragno in wax lagu akhrisanayo kumay imaan, wax iska yimid ma aha, ee waxay ku timi dadaal badan, hal adeegnimo, samir iyo dulqaad ay sameeyeen xubnihii waday qorshihii ahaa in maktabad wax akhris loo sameeyo deegaanka. Saan ogsoonahayba hawl waliba marka la bilaabayo way adag tahay, barbilowga way adag tahay, balse haddii la dadaalo la simro way iska fududaanaysaa, deetaasina waa iska sumeer rabbaaniyo Ilaahay jideeyey. Maktabadda aasaasitaankeeda waxaanu ku soo bilownay 4 qof, 2 wiil iyo 2 gabdhood. Balse markii dambe xubnaha naadiga waa lagu soo birbiriyey, si istagseeba ayaa lagu soo biriyey naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise iyo maktabadda akhriska ee Buuhoole. Maktabadda iyo naadigu waba hadda waxay jiraan muddo ku siman 7 bilood. Bishan 4-aad ee sii dhammaanaysa baa 7 oo ah haddii Ilaahay idmo. Muddadaas aan jirnay waxaan qabanay 2 barnaamij. Bandhiggii buuggii Heaven Earth oo magaalada lagu soo bandhigayay qayb ayaan ka ahayn. Waxaan kula maktabadda gudaheeda ku qabanay barnaamij ku saabsan muhiimadda akhriska iyo qoraalka. Balse muddadaas 7 bilood, ahdaafta iyo yoolalka aan u aasaasay naadiga iyo maktabadda waxba ka waa wax qabada oo taariikhda geli kara baanu ka dhaqaajinay. Maasha Allah, hadda maktabadda meelo kala duwan baa bugaag looga deeqay oo aanu filayn inay soo gaadhaan bilaha soo socda, bugaag iyo agab kale oo maktabadeedba, hadday tahay gudaha iyo dibadda waddankaba. Magaalooyinkaas bugaagta looga deeqay waxaa ka mid ah magaalada Burco, Muqdisho, Lascaanood, Hargeysa iyo magaalada Ceregaabo. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan naadiyada ka jira magaalooyinkaas. Haddii aad dhaqaale bixinaysaan, tanaad adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysaan, maktabadda wax ku soo deeqsada oo maktabadda idinka idin baahan tahay. Halka buug ee aad maanta marfushka maktabadda aad ku dirsatid, marfushka aad saaratid, adigu ku oolaya hadday 10 sano tahay iyo hadday 20 sano tahay. Gultaanka maktabadda hadda way yimaadaan dhalinta, waxna way ku akhristaan, buugtana way qaataan. Waxaa weeyaan laabrariga ugu horreeyay ee qabliga magaalada lagu furo, ama xarunta ugu horreysa wax lagu akhristay magaalada. Waxyaaba badan baa noo suuroobay oo ay ka mid tahay inaan magdabada hir gelino oo ay dhalinta timaado waxna ku akhrisato, iyo bandhigii ugu horreeyay magaalada oo aan ka qayb ka noqono. Waxyaabaasa noo suuroobay. Way markay dhalinyaradu buugaagta akhristaan, wax kale gabcelina ma idin soo celiyaano ra'ayi dhalinyarada buugta akhrista? Haa, dad buugta akhrista xiir weyna leeyihiin, buugta way qaataan, way akhristaan. Maasha Allah, ardayda magaalada ku nool adigu waxaa la dhihi karaa 190 way ka fiican yihiin maktabadda. Way ugu dambeyn dhalinyarada barata ama kuwa aan waxba baran, kuwa waxbartay dugsiyada sare, kuwa ilaa jaamacadaha ee magaalada ku nool, maxaad ugu baaqaysaan? Dhammaan dadka horta ku nool reer Buuhoole waxaan rajaynayaa inay noqdaan dad wax akhriya, waxna qora, gaar ahaan dadka waxbarta dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose, waxaan ugu baaqayaa. Fiiga maktabadda waxay ku jirtaa guri, kiraa bay ku jirtaa, fiiga yaa idinka caawiyay? Fiiga annagaa bixina, xubnahayga naadiga iska ururina, waxa qarashaadka oo dhan naadiga ayaa bixiya. Dhanka kalena waxaanu gudaha maktabadda kula kulanay dhalinyaro rag iyo dumarba oo wax ku akhrisanayay. Dhalinyaradan oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV ayaa iyaguna ugu baaqay dhalinta kale ee ku nool magaalada Buuhoole inay wax akhristaan oo yimaadaan maktabadda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada wax ka akhrisanaysa maktabadda. Iyadaka wax akhriya oo dhan, waayo wax akhriska waxbay ku dhammaantood wada baahan yihiin, wax bulshadu ka wada faa'iidaysanayso. Dhammaan qof kastoo Soomaaliya inuu maktabadda ka qayb qaato arrin aad u habboon,
waxaan si gaar ah ula dardaarmayaa ama ula hadlayaa qurbajoogta deegaanka iyo ganacsadayaasha deegaanka u dhashay inay maktabadda iska reeb taagaan oo wixii awooddaadan ay ku caawiyaan. Dadka dhan ay wax ugu akhristaan, anigu in badan way jiraan, buugaag badan aan ka akhristay, wayna badan yihiin. Marka insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa si inay sii socoto oo ay insha allah. Maxaad ugu baaqeen dhalinyarada kulanka? Waxaan ugu baaqeen dhalinyarada ilaah midka inay iyaguna ay sii wadaan horumarka ku socda talada akhriska. Run ahaantii wax aad nagu farxo dhalinyaro ku jirta marxaladii iskandariya inay fikirkooda bulshada uga faa'iideeyeen inay furaan maktabad akhris iyo qoraal oo deegaanku uusan markoo lahayn oo aadna ugu baahnaa. Marka maktabad intii la furay anigu waan ku xidhnaa, waxaana ka mid akhristayaasha badan. Maktabadan ayaa waxay jirtay muddo 7 bilood ah, waxa ayna ku jirtaa giri kira ah. Dhalinyarada naadi ku mideysan oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa waxay ii sheegay inay maktabaddu ku jirto giri kira ah oo ayna ku bixiyaan lacagta kirada ah, lacag ay iyagu iska aruuriyaan. Iid Maxamed Cabdi, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Buu Hoodle, xarunta gobolka Cayn.